qeyrteena la socotaa intaasi waxaanu ku soo koobeynaa xubintii wargeysyada waddankan iyo qobanayaasha ay qoreen oo aanu soo qaadanaynaa haddii aan gudan galno qodobada kale aynu idiin hayno. Maalintii labaad maxaa magaalada Nairobi ka soconaya shiray isugu yimaadeen ururada ay ku midaysan yihiin bangiyada Soomaaliya iyo ururada waddanka Kenya. Madaxda labada dhinac ayaa ka wada shiraya sidii ay isku dhaafsan lahaayeen khibradahooda dhinaca shaqada ah, iyadoo isweydaarsan doona sidii dhinaca kale iskaashi ay u samaysan lahaayeen. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa sidoo kale waxa ay doonayaan in labadan dhinac ay noqdaan ama labadan gees kuwa si dhow u wada shaqeeya, islamarkaana xogaha isdhaafsada. Kulankaasi waxaa warbaahinta la wadaagay hogaamiyaasha kala hogaaminaya dhinacyadan, waxayna ka warrameen muhiimadda uu leeyahay kulankan. Agreement for the number banks. So every year we do the salary element, and then we now go going through. I had mentioned the fact that we have got the regional public affairs, and as I mentioned earlier, the departments are key because each one of them play a very critical role in terms of our. Waxaan maanta halkan u nimid inaan wax ka baranno oon casuumaad ka helnay ururka midowga bangiyada Kenya KBA oo casuumaad afar bari soconaysa noo fidiyey oon ku baranayno, maadaama yihiin urur soo jiray muddo 10 sano ku dhow, inaan ka baranno waxyaabihii ay la soo kulmeen taariikhda iyo sida ay horumarka ay ku gaareen. Taasoon runtii aan jecelnahay inaan uga dayano maadaama aan nahay annaga urur cusub, ururkan Somali Bankers Association ama midowga bankiga oo ururka bangiyada Soomaaliyeed. Waxaan runtii rajayneynaa inaanu mustaqbalka dhow iyo midka dhexe iyo midka fogba aanu gaarno guulo wax ku ool ah oon wax ugu qaban doono financial institutionka ama sektorka la yiraahdo sektorka dhaqaalaha ee waddanka.